anigoo ku hadlaya magaca ragga Soomaaliyeed. Waxay idin leeyahay raali ahaado dhib walbo li in geystay, ragga dhanna isku mid maahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kolay saadiga baratee mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta waxaa rabaa horta arrin balse dhex wareegaya social media inaan ka hadlo. Kolay aniga hadda arrintaas ama inaan caad oo u sii faahfaahiyo marow kulli horta wax war la ogyahay xiise ma laha ay horey loo yiri. Marka muhiimadda aan maanta aan video ku sameynayo waxay tahay inaan talooyin aan u soo jeediyo gabdheena Soomaaliya iyo sidoo kale inaan ka raali geliyo xumaanta ay ragga qaar ay ku sameeyaan sababtoo ah raggoo dhan isku mid maahan. Dumarka Soomaaliyeed raggii siday u badan yihiin dhibaatooyin badanaa sanadaha u dambeeya aada loogu sameynayaa. Maalin dhaweed waxaan daawanayay nin xaaskiisa uu dil lagu yiri oo dalka Jarmala intuu dilay ayuu meedkeeda uu midyo ku jarjaraala yiri. Mar kasii horeysa waxaa jirtay gabar gabdho yar oo la kufsaday. Hadda arrinta hadda taagan ee gabadhan oo yacni laisla dhex wareegaya social media. Horta arrin gabadhan ayooni shaqsi ahaan isku naqaanaa waa gabar aada u wanaagsan. Yacni waxaan lagu sameeyey sidoo kalena videoga saan u arkayba waa video iska caadi ah qof qaabanna maaha laakiin bini-aadanka ayaa waxay ka dhigayaa waxyaabo xumaan waaweyn ah maadaama ay qof sharaf leh oo fiican ay ahayd si loo ceebay darteed ayay u sameynayaan dadka. Marka horta ayadana waxaan leeyahay waxaasi wax ay kaa dhibaysa ma jirto. Marka dadka bini-aadanka horta waxaa wanaagsan xilli waxay jirtay yacni qof walaalkaaga xumaantiisa ama qalad ka dhacay haddii aad adiga aan wad boodid ama aad sii sheer gareysid kulley adigana beri ka maalin wax maalin waxaa dhici doonta ee ceebtaada oo ama wax ku qabsan doona ama cunuga aada dhashay markaas ayaad ogaan doontaa xanuunka ay leedahay. Marka mar walba horta waxaa wanaagsan bini-aadanka sideedana wax wanaagsan haddii aad samaysid maanta adigana wax wanaagsan aan kugu soo noqonaya. Qofku maanta intuu gabar ama haween ama intuu dhib u geysta ay ku kalsoonaatay oo sameynayo kulli waxaa leeyahay waa qof aan damiir lahayn oo nasabna aan ahayn. Waayo ninka ragga waxaa loogu talagalay dumarka Ilaahay wuxuu annaga hormuud nooga dhigay waxay tahay in aan yacni hogaan u noqono wax wanaagsan aan ku hagna. Maahan inaan ayaga intaan xumaan aan ka raadin ayaga aan xumaan u sameyno. Midda kale aan dumarka aan kula talinayn horta waxay yihiin gabdho idinkana haddii si loo fiiriyo qaladaad badan aad leedihiin ayaa jira. Nin walbana kuuma sheegay laakiin qof ninkii ragga oo saxda ah waxyaabahaas aan ma aqbali kara mana inku fiirsan kara. Midda ugu horeysa horta snapchatka aad soo gelinaysaan idinkoo heesaaya ama idinkoo yacni jirkiina meel laga arkaayo waa waxyaabaha ugu xun ragga xun bay idin soo jiidinaysaa. Nin rag wanaagsan wiilyaa loogamaya inuu ku maanta snapchat ama kaala soo hadlo ama meelaha adoo meesha oo hees boodboodaya waayo ninka wuu kaa xumaanaya. Nin wanaagsan waxyaabaha noocaas ma waraaba inuu xataa gabar noocaasa xiriir xitaa la sameeyo. Midda kale aan ku arkay ay dumarka hadda ay u bateen xitaa gabdho aan aqaano wallaahi ma jecli waa ma dhaaranaya wallaahi ma jecli waayo waxay tahay dumar carabkoodii ayay soo bixinayaan ama sawir ay ku galayaan ama waxay sameynayaan video inay iska soo duubaan ayagoo carabkooda banaanka u soo bixinaya. Horta micnaha carabka banaanka loo soo bixinayo ma la socotaa mise isweydiisay mise qof baa sameeyey ayaad u sameynaysaa keliya. Horta waxa aad sameynaysid dumar oo idinkana akhligiin inaad wax la sameeyey inaad iska raacin qof walba wixii la sameeyey inaad iska raacdaa ma wanaagsan. Waxaa wanaagsan shay kasta xumaama kugu jira ama dhib maa kuusoo gaaraya inaad waxyaabo badan aad ka fikirtaa wanaagsan. Wallaahi ragga ma jeclo in carabka dumarka banaanka soo saaro ama sawirad ku galo videoga waxyaabo aan rabin inaan hadda inaan sii sharaxo oon sharaxaadeeda aanan rabin inaan hadda meeshaan videoga aan ugu hadlo ay waaye micnaheeda. Haddii aad ogaan laheedan qof sameyn lahaa ma jirta ama gabar Soomaaliya oo muslimada ma sameyseen. Marka taasna iska daayo waa talooyin aan idiin soo jeedinay. Sidoo kale waxyaabahan make upkan oo too muchka aad iska soo badinaysaan raggana wallaahi ma jeclo. Quruxna adigu uma ziyaadinaysa laakiin waxay kuu keenaysaa sheydaan iyo rag xunxun inaad waxyaabaha noocan waxay dhacaysaa ama waxyaabo aadan filanaynin inay kugu dhacaan.
هذا كلي أرنتن كلي أنا أرجني ما نروح على جيابا قبل دكار إن وحياه نوع عن أي رك ركاته أو ودي جن أي نرش يد ملايس وحي سميس أما تلا ال أين جيران على جيابا قبل دكار أي أرنتن أي هيسة أو سين نفسيا أو هيسة مركا أدين كنا رجو عقل إسكويلا ثم روح كو سمي وحاول هالسنة أديك كو جعلاتي كو كل سنة إن أدوحي ذو إلى لسن مد كلا أوحن أو هدنا كان كروح حيابها نوع صحابة صاحب كاغ هدو حني هاي أما صاحب كاغ قف كحرير كاغ هاي هدو أجي هاي خلاص ويا جبارس حرير كاغسي ده لبدين يكون معك وحرير بابليكا هاد جبارد أنا حد يعي كرت فيديو الله لسلو وريه جاية إن يركاس حتى إنه سنسمين قف كيدو إنه سنصوب عندك وحد يعي كرت قف صاحب كيسة أنتو موبايل كيس كقاعدة أما فيديو جاس إنه ساسكسوا في عليه كرت لكن جبارد ما أمينه سواي أنا ما فاهم مورنيس waay gaar qof hal qof kaliya la sheekaysan la qof lama sheekaysan marka waxyaabaha badan gabdhaha ka taxdira sidoo kale aan waxaan biidin soo jeedin laha video call ka iska yareeya hadii aad qof xiriir ama si waxin ka dhahay sheedana idin sadexay video call ku waxyaabo badan aad dhici kara inaad calling ka caadiga ah ku sheekaysan waqti ayman marka horta waxaan jeclaystay maanta intaas inaan la wadaago sidoo kale saaxiibkaaga ama saaxiibtaada aad la soconaysan mar walba iska ilaali saaxiib adi ka wanaagsan wax wanaagsan kugu hagaay ha ahaado haddaadan arkayn ama qof noocaas ah waxaa wanaagsan naftaadi kaliya inaad saaxiib ka dhigata xiriirkana sidiisaba laba qof oo dhexeeya xiriir aad qof la leedahay intaad istiraado ku faan ama qofka dadka ugu sheekay hays oran asxaabtaada ugu sheekay ha ku faanin marka waxaan jeclaystamaan intaas inaan idin la wadaago gabdha idinkana waa gabdhaheen waxay idin leeyahay anigoo ku hadlaya magaca ragga soomaaliyeed waxay idin leeyahay raali ahaado dhib walbo oo idin geystay ragga dhanna isku mid maahan marka insha allah allah idin ammaansho waxay idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu peace and love nabadda ka shaqeeya